sababtee loo takooray walow dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah si weyn loo qiimeeyo, haddana meelaha qaar wuxuu ku leeyahay dhaliil aad u tiro badan. Nimco waliba nusqaankeeda ayay leedahay. Dhaqanka Soomaaliyeed qaybihiisa ku saabsan sinnaanta bulshada iyo xulashada gayaanka ah aad iyo aad buu u fool xun yahay. Habdhaqankaas ku salaysan fuquuqa iyo sida waxaa si weyn u diidan da'yarta damiirka wanaagsan ee lahana qaaday sabanka cusub. Xilligii gumaysiga ka hor, taariikhda Soomaalida laguma samayn jirin wax diiwaangelin ah oo mustaqbalka laga raadraaco. Waxaase dhacdooyinka muhiimka ahaa jiilba jiilka kale ugu tabin jiray hab oraaheed oo aan weliba dhammaystirnayn. Si kastaba ha ahaatee, markii baaris lagu sameynayo sababta loo takooray beelaha Soomaaliyeed ee la yeeso oo aanan muuqaal, midib, dhaqan, luqad iyo diinba aanan ka duwanayn Soomaalida kale, waxaa jira sheekooyin tiro badan oo kuturkuteen ah oo markii dulucdooda loo fiirsado ku biyashubanaya laba aragtiyadood oo sida qaalibka ah lagu fasiro sababtii keentay takooridda beelaha la yeeso. Labada aragtiyadood mid waxay u muuqataa been abuur aan caga badan ku taagnayn, balse fikradda kale ayaa markii dib loo eego sida waayadii hore ay ku imaan kartay isbeddel ku dhaca habdhaqan beeleed, waxaa la oran karaa ilaa iyo xad waa macquul la barxay. Aragtida koowaad waxay leedahay, waqti aad u fog geyga Soomaalida waxaa ka jirtay beel aad u tiro badan oo awooddeeda ballaaran ugu talin jirtay kuna xukumi jirtay beelaha kale oo dhan. Lama garanayo waxa la isku qabsaday ama waxa la isku qoonsaday, waxaase la sheegay beelihii kale inay isbahaysteen, inay dagaal ku qaadeen kuna jebiyeen beeshii awoodda badnayd. Ayaan daro intii la dilay mooyaane, intii kale maxaabiis ayaa laga dhigay oo xero ayaa lagu ooday. Halkaas ayaa badankooda silic iyo gaajo ugu laadeen. Dadkii ka haray beeshii laga adkaaday darxumo darteed, xeradii ciqaabta ayay qaar badan ku laadeen. Maalintii qof xeradaasi ku dhintaaba, bulshada kale waxay halhays ka dhigatay weedha ah maanta mid go. Weedhaasi oo macnaheedu tahay maanta qof baa xijaabtay ama maanta qof ayaa dhintay. Intii yareed ee ka badbaaday allana ka samata bixiyey xeradii ciqaabta, maadaama ay lahayn bar xoolaad iyo beertoona, waxay noqdeen dagaag dabata ah. Waxay dantu ku kaliftay inay nolol maalmeedkooda ka dhigtaan kana shaqaystaan meheradaha Soomaalida ka faanto, sida kalluumaysiga, ugaarsiga, kabatolista, dharsamaynta, birtumista, timixiirista, dhulxaaqista iyo xoolo qalidda iyo wax la mid ah. Waxaa kaloo weliba lagu sameeyey bahdil iyo abdhalasho doorin iyadoo lagu talay halhayskii ahaa midgo. Magacaasi muddo kadib wuxuu isu ragay heeb beeleed oo aan aas-aas iyo isir abtirsimo taxana ah oo aanan toona lahayn, balse ku midoobay xirfadaha laga faano. Runtii lama macnayn karo waxa dhibkaasi intaas la eg loo marsiiyey beeshaas ilaa iyo maantana lagu hayo ficilka xun iyo aflagaadada joogtada ah oo loo raaciyey bahdil iyo sid. Waxaase la yaab leh in ummadda Soomaaliyeed weligeed hal marna aysan ka yeelan shir iyo wadatashi wax looga qabanayo takooridda aan wax qiilka lahayn ee lagu hayo walaalaha Soomaaliyeed oo sinji ahaan iyo dhinac kastaaba aan isaga sidkanahay. Sheeko oraaheedka labaad waa mid kuturkuteen ah. Waxaa la sheegay qiso aan macquul ahayn. Waxaa la yiri oday la oran jiray gorgaarta hawiye baa laba wiil uu dhalay, Maxamed iyo Maxamuud, sabal lagu jiray xilli jiilaal ah iyo abaar odolul ah ayaa labadii wiil ay socdaaleen. Saranseerka safarka dartii waxaa asiibtay gaajo daran oo ay ku sigteen bakhti cunis iyo bakeela qalad ah. Dabadeed nafta oo ku daba yar waxay heleen neef bakhtiyey, waxayna dantu ku kaliftay inay neefkii bakhtiyey hilibkiisa wax ka cunaan. Markay ka hamuun gooyeen oo nafta ay ka ceshadeen, Maxamed gorgaarte wuxuu neefkii ka qaatay cad hilib ah oo sahay ah, balse Maxamuud waa uu diiday inuu hilibkii wax ka qaato. Markii uu cid galay Maxamuud waa uu iska matajiyey hilibkii, waa sida sheekada lagu qurxiyey. Maxamed iyo Maxamuud markii ay gurigoodii ku soo laabteen waxay aabahood u sharaxeen wixii dhacay. Odaygii wuxuu qaadan waayey wiilashaadii ayaa bakhti cunay, dabadeed wuxuu u yeeray waxgaradkii beesha. Arrintii dhacday oo ahayd ugub waxaa loo xilsaaray xeerbeegtida go'aan inay ka soo gaaraan waxa laga yeelayo shilka ku dhacay labada wiil. Xeerbeegtadii waxay go'aan ku gaareen in Maxamed gorgaarte la takooro oo aan la guursanin fariciisa, maadaama aysan ahayn gayaan la siman bulshada inteeda kale. Go'aankaasi joorfalka ahaa wuxuu horseeday in faricii Maxamed gorgaarte loo aqoonsado midgo, waxaana la raaciyey kooxihii horay loo takooray. Haddii caqliga laga shaqaysiiyo, sheeko oraaheedkan waxay u muuqataa been abuur aan beyt run ka ahayn, sababtoo ah midda koowaad
si nafta loo badbaadiyo oo aanan gaajo darteed loogu geeriyoon. Shariicada Islaamku waxay ogoshahay oo xalaalaysay in neef baqtiyo wax laga cuni karo. Hase yeeshee, shariicada Islaamka waxaa si cad ah loogu mamnuucay dilka qof aan waxba galabsan, kufsiga, dhilaysiga, xatooyada, bililiqaysiga, boobka, dhaca iyo wax la mid ah, ceebahaasi oo ka mid ah nolol maalmeedka Soomaalida maanta. Midda labaad, teeda kale, oday laba wiil ah oo keliya dhalay inuu mid u takooro cunista hilibka baqtiye darteed waa waxaanan dhici karayn oo aanan suurtagal ahayn. Soomaalidu taranka dadka aad bay u jeceshahay, siiba wiilasha. Waxaana jirta murti oranaysa, rag xalaal ah iyo geel xalaal ah midna xero lagama buuxiyo. Oday wiilkiisa inuu isugu daro dayro iyo takoorid inaysan macquul ahayn waxaa daliil cad u ah maanta oo dadka aad u tiro badan yahay lama takooro wiilasha isbaarada dhigta ee islaamaha furta, wiilasha haweenka dhoosoon kufsada, xitaa lama takooro saqajaanka liita iyo lagaroonaha nimownaaga ah. Haddiiba ay run tahay wiil baadi ah oo lumay oo la koriyey, sidee loo diiriyey oo loo takooray wiil la dhalay? Haddii qof geeri ku sigtay hilib uu cunay darteed loo takooray, haddii farsamayaqaankii hubka, waranka iyo toorayda samaynayay xirfaddiisa darteed loo takooray, haddii ninkii kabaha tolay iyo kii tolooga xiirayay la takooray, haddii ninkii dharka sameeyey la takooray, waa su'aal da'weyn ahoo maanka daalinaysa. Maxaa tilaabo ah oo laga qaadi karaa ragga ku howlan qaranjabka isla markaana Soomaalida tabaalaysan u xagal daacinaya nacabka xabashida oo sida la ogsoon yahay ay dhex taal cadaawad fac weyn oo cirqeeda uu ka soo jeedo khilaaf ku saabsan dal iyo diin? Ibliis wuxuu inoo la qimay, Alle iyo Nebina ogolayn, caqligana aan geli karayn, asal iyo faracna aan lahayn, adduunkana laga aqoon, sidee baad ku aqbasheen ama aad ugu aamusteen muwaydaanan Islaam ahayn? Muwaydaanan Islaam ahayn. Aqoonyahankeena iyo abwaankii culimada iyo indheergaradkeena iyo ilbaxa kuwa sheegta iyo asxaabul cuqaalkayaga iyo ururada bulshada oday dhaqameedyada iyo intii iimaanku solay amuurta jaahiliga ah, sidee baad ku aqbasheen ama aad ugu aamusteen? Ama aad ugu aamusteen. Dameer la uleynayaa, caqligu wuxuu keenayaa inaad ka xanuunsato Alle abaal ugu sugtee, ma ruux aadami ahoo Islaam ahaad leedihiin, ummaddaad ka xuntihiin, ma ihiid awlaad nasabah. Intaa waxaa igala daran, xataa weli maydan oran, amuurtaani waa iftiro. Dulmiga ilhaanadan ummaddan lagu fangoray, sideed baad ku aqbasheen ama aad ugu aamusteen? Ama aad ugu aamusteen. Ma waydaan awoodi karin wax daran baad aaminteen oo aad ku adkaysateen. Amuurtan kafaaradeed waa inaan isguursanaa. Wax kaloo ay ku ansaxayso, wallaahi inaan la arag. Nikaaxii aad inkirteen aqbalnay waa inaad dhaxdaan, Allana loo soo noqdaa. Axad uu Nebi Aadam dhalay, Islaam ahoon gaal ahayn, abuurkeenii hore iyo asalkayaga mid yahay, umulxaawana dhasho, uur aan wada jiifano, ibnaas wada nuugnayo, udgoonoo hooyo tiri, ilhaana lagu fangoray, ma ogine way iska aqbalnay. Qof iyo camalkiis iyo inna akramakum cinda allaahi atqaakum ma inkirteen? Atqaakum ma inkirteen? Inna akramakum cinda allaahi atqaakum, inna allaaha aliimun khabiir.